موليد كان رب العزة شرفت بدنا بالله او نبي سئن او موليد بالله ما سبينا شيغا صحيح ويا اله بالله مرك موليد انغا ان بالله اي صوفي اهل السنه بالله يا شيخ ودا كوينتا اله يا بالله رب العزة شرفت بدنا بالله ملك الجبريل انا كوغسدي انبيي كلا كوغسدي نبي محمد انا كوغسدي با هانبلي وديرا او مالمان سوشيال ميديا كشدان ددك كونول قلمدو خاصه قرعيل الى سمريب ان واحد ددك دغن dadkaas dad nabiga jecel way anaga reer muqdisho hadaanahay dadkaas nabiga jecelkiis waa nooga horeeyaan kamid dadka isugu soo baxay inay weeneeyaan nabigooda cali sallallahu calayhi wasallam horta mawlidkan wax anaga aan bilaabeyna ma ahan mawlidkan rabbul izaha sharafta badanaa bilaabe oo nabigiisa in uu mawlida bilaabe ma sabeena sheega saxiix weeyaan ilaaha bilaabe abeenka nabiga uu dhashay gaaladina waa jajabtay islaamkiina markaas waxa way oo soo caga dhigtay marka mawlid anaga aan bilaabeen ay suufi ahlu sunna ay bilaabayaan sheekadu waa ka weynta ilaahay ayaa bilaabay rabbul izaha sharafta badanaa bilaabay malakul jibriil aan ku xogsaday anbiyaada kale ku xogsatay nabi maxamed aan ku xogsaday sidaas oo noo soo gaaray waxa igu wallahi ah oo igu billahi ah oo igu talaahi ah mawlidka nabiga inuu ilaahay bilaabo waa dhaara soo saamaan sidii mawlidka nabiga ilaahay bilaabay ama diida ama yel idinka idin jirta nabi maxamed ama saaxiib lagu qari kara waa may soomaan nabi maxamed waxa waa dayax waa mana la qari karo waxaan rabaa inaan hambalyo u diro muslimiinta meel kasta ay joogaan khaasatan waxaan hambalyo u diraa oo maalmahan social media ka shidan dadka ku nool galmudug khaasatan qurcaal iyo sumareeb iyo waaxigaas dadka degan dadkaas dad nabiga jecel way anaga reer muqdisho hadaanahay dadkaas nabiga jecelkiisa waa nooga horeeyaan marka ayagana waxa waa khayr allah sii waa dad boqolkiiba boqol ahlu sunna wal jamaaca ayagana khayr allah siiyo intaas aan ku soo qotimaa wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu internet balas وأذيك أي معاميشو كهيلي كران إنترنت فايبر أه أو حواريه سويه 20 ميجا بايتس بير سكن أين لسو عدان رسيفر أي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كو هذا البلاجة إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهيلي كران إنترنت فايبر أه أو حواريه سويه 20 ميجا بايتس بير سكن أين لسو عدان رسيفر أي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كو هذا البلاجة